بسم الله الرحمن الرحيم أنيو كوه الله مقع كليدة عند أولا يقلين كأفكي الكها جامعة مقدشو وحنو بشارين إن عدمان والدين تا جعل كليدة إني عروت فضو برتان يو أرديدا جعل إلي كليدة برتان يصور لما يستيوح برشد الدكسية ساري إن جامعة مقدشو University يقبل وضي فاكالتي دنتستري فاكالتي أنا فاكالتي آل iyo aad loogu baahan yahay dalka baahidiisu ay tahay baahi aad u taagan isla markaana meel weyn inuu bulshada ka daboolo loo baahan yahay jaamacadda Muqdisho waa jaamacad aad u fac weyn oo uga barateen adeeg waxbarasho oo tayadiisu sareeyso kaas oo markaasi aad mirihii ka soo baxay siday waddanka ugu tareen ugu aflixeen la arkay aan kuliyadda dentistryga jaamacadda waxay ugu tala gashay inay noqoto kuliyadaha ugu tayada badan ee dalka sida ay tahay waxaan diyaarinay in la jaan qaadi karto kuliyadaha caalamka xagga waxbarashada iyo xagga xirfad baridda sida darteed waxaan jecelnahay in muddada aan ugu tala galnay ardaydu inay bartaan kuliyadan ay noqdaan kuwo u diyaarsan oo dawooli kara baahida caafimaadka ee ka taagan dalka iyadoo ognahay qaybaha ilkaha waddanka in awoodiisa intiisa badan uu gacanta ugu jiro dad oo ajaanib ah si taa looga gudbo oo maxay ahaydeen loo helo dad Soomaali ah oo waxay ay soo barteen bulshadooda ay fahmayaan u daboola ayaa waxaanu jaamacaddu u bilowday inay u dhigto ardaydaasi kuliyadaasi muddada loogu talagalay kuliyadan waxay noqon doontaa 5 sano taas oo aan loo diyaariyay in ay 3 heer oo kala duwan ardaydu maraan haday tahay habka basic science-ka haday tahay preclinical-ka iyo clinical-ka oo intuba u diyaarinaya ardayga inuu noqdo dhakhtar kasoo bixi kara daboolina karana baahidaasi adeegaasna qaban kara oo u diyaarsan sidoo kale jaamacaddu waxay u diyaarisay ardayda environment-kii ku habboonaa kaas oo haday tahay xagga theory-ga iyo xagga practical-kaba isagoo weliba khaasatan xagga practical-ka loogu qaybin doono 2 qaybood qayb oo preclinical ah oo labis ah oo ardayda lagu tababarayo modelis loogu talagalay ardayga inta aanu qofka u gudbin in lagu tababaro procedures-ka muhiimka u ah iyo in loo diyaariyo hospital-ka weyn ee jaamacaddu ay leedahay qayb ka mid ah waxaanu tolay ku qaadan doonaan clinical-ka sidoo kale macallimiin theory-ga u dhigtaa oo aqoon iyo xirfad rugsan u leh loogu diyaariyay jaamacadda sidaa darteed waxaan ugu bishaareynaa inay ka faa'iideystaan sanadkan oo ay jaamacaddu furtay diiwaangelintiisa la socoto oo ah 2021 September ilaa October kabacdina daraasaddu ay toos u furmi doonto haddii Alla u wadmo waxaan idinku soo dhoweynaa gacmo furan waxaanu jecelnahay inaad ka qayb qaadataan oo ka mid noqotaan dadka fursada u helay inay noqdaan batch-ka 1 ee kuliyadda daawada iyo qalliinka afka iyo ilkaha ee jaamacadda Muqdisho.